بسم الله الرحمن الرحيم كلنتي وعنو ونكسن داوة دي هالكن ويوتيوب كان نحر كوارار كيكوس ودواء دو حوغو يوربحنا ندين هينو الديا لو ينو قدروا وحيا بعد دابد دون تاني نانا نديسو قد بندو نوحا كامي دا هالكيا يا لغو قبان ايا اللح يتوبان كرسي او قدي يالا وربحن هيا ندي كغاينا وندي بدا من دونا وحيا بعد كلا دابد دون تان وعكامي دنقون دونا واندي كوكوسو قد بندونا داو ديال صاحب يال دولد غولاد كجوبالان محاي عرماها سيكالي دحاي وربحن يعني ديكا غاينا وان ديكو قب دامن دونا سيدا إلا يحد وح أسعودان إيو مامول كجيدو أو كواد كيسان يين دورشة دا غربهاري اي مركاسي كرد عيسو وحيا بعد كلا ايان ديكو قوسو قد بين دونا وانو كجو جيحي دونا هديا لوين رالو كنقضو واسيدي قوانكا أحمد محمد سلام مدوبي إيه رئيس الوزارة محمد حسين روبلي وضياشة دخان كجيدو يو واحا يكلاكل من رئيس الوزارة حقو يور بحنا يانكو بدا من دونا سوى دو هذا قضو بدا سيان فاقيد دونا وانو كجا جيحي دونا برنامج وريدكن هل كان وا يوتيوب كان نحر كوارار كدا وذا ساحب كوسو بيرو اللي غري شر غري عراد اذي وحي كلاتا هين كديبو اذي قول لو ذاق يا ساحي بدا دا سوى دو هذا مركالي هل كي ايا لغو قبان يا لح يا تبانكو كرسي اي قبل كجيدو او قوب مران حوغن وكتاقنا دوانان قد دا مامول كاد دورشة دا هير دولد قبلاد اي جوبالان ايا شاعيي ان مدلبات تضابات قدوه دا اي كو قادان ايان اما با كو قابان ايان دورشة دا لحيو تباك كورسي اي قدن بيسا كراس تا جوبالان كو متل ايا بارلمان كا جمهورية دا فدرال كاسماليا كواسي او واس تنسان ايا ان لغو قبتا مغالا دا غربهاري بل سوار قد دا قد دا ميلن لغا محوسين قابتا لغو قابان دونا كراس كوراستان ayaa muddaba waxa ka tagnaa muran u dhaxaya dowlad goboleedka Jubaland iyo maamulka gobolka Gedo waxana hadda soo baxaya khilaaf horle oo ka tagan halka lagu qabanayo doorashada Kuraastan waxa jira war aad la isugu dhaxmarayo oo sheegaya in Jubaland ay qorsheynayso in doorashada Kuraastan ku qabato meel aanan garbahaar ahayn gudida doorashooyinka federaal oo aanu la xiriirnay ayaa ka gaabsaday in ay ka hadlaan qilaaf kan ku aadan goobta lagu qabanayo kuraasta gobolkaasi Gedo adinaa kale maamulka gobolka Gedo ayaa shaacintii 16 kursi kadib dhankooda sheegay in ay qabanayaan dhamaan doorashada 43 xilliban ee matalaya Jubaland kuna qabanayaan magaalada Garbahaari iyagoo sheegay in maamulka Jubaland ee Ahmed Madobe uu hoggaaminayo uu markaas ku guldareystay qabashada doorasho hufan oo lagu qanacsan yahay doorashadan ayuu maamulka Gedo sheegay in lagu qabanayo garbahaari si waafaqsan heshiiskii doorashada ee 17 September doorashada Soomaaliya oo dhowr jeer dib u dhacday oo haatan lagu waday inay soo gabagabowdo 15ka bishan Maarso aynu ku jirno ayaa waxyaabaha ragaadiyay waxa kamid ah khilaafka ka taagan kuraasta taala magaalada garbahaari ee gobolka Gedo doorasho ma ka dhici kartaa gobolka Gedo hadaba ilaa iyo hadda waxaa la doortay inta badan kuraasta labada aqal ee baarlamaanka jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya waxaana dhiman tiro aad u yar si loo dardargeliyo doorashada waxyaabihii lagu heshiiyay waxaa ka mid ahaa in maamul goboleed kasta laba deegaan doorasho lagu qabto doorashooyinka xildhibaanada golaha shacabka hase yeeshee waxaa hadda muuqata in caqabadi ka jidho magaalada Garbahaari ee gobolka Gedo degmada kaliya ee ay Jubaland gacanta ugu hayso ayaa ah magaalada Ceelwaaq halkaasii oo ay ku sugan yihiin ciidamada Amisom ee Kenya ka socda odayaasha dhaqanka Gedo iyo waxa ay markaasii kala kulmeen Ra'iisul Wasaare Roble qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka ee gobolka Gedo ayaa mar sii horeysay oo la kulmay Ra'iisul Wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble waxay kala hadleen arrimo qusaya gobolkaas oo ay ka mid yihiin abaaraha gobolkaasi halkeeyay duqeymo dhanka cirka ah oo ay ku eedeeyeen dowladda Kenya iyo arrimaha doorashooyinka oo ah markaasi darafyas diidanku ay ku loolamayaan labada dhinac waxay si gaar ah diirada u saareen arrinta doorashada kuraasta taala magaalada Garbahaari ee uu ka taagan yahay khilaaf ka xoogan Nabadon Cabdinaasir Maxamed Sheikh Fantoy oo ka mid ah cugaasha la kulantay Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Roble ayaa sheegay in Ra'iisul Wasaaraha ay kala hadleen iskuna afgarteen in doorashada lagu qabto magaalada Garbahaari ee gobolka Gedo waxaan isku afgarannay in Garbahaari lagu qabto doorashada
markaan ra'iisul wasaaraha ugu tagaynay waxa uu yiri waan markaasi qabanayaa wayna dhacaysaa ayuu yiri nabadoon cabdinaasir nabadoonku wuxuu intaasi ku daray inay rajo wanaagsan ka qabaan in doorashada lagu qabto magaalada garbahaari maadaama ra'iisul wasaaraha oo mas-uul ka ah doorashada uu u ballan qaaday in doorashada la qaban doono dowlad goboleedka jubbaland oo ku doodaya in doorasho aanay ka dhici karin garbahaari maamulka jubbaland ayaa ku doodaya in garbahaari aan doorasho ka dhici karaynin maadaama ay gacanta ugu jirto ciidamada dowladda federaalka ee soomaaliya hadalkan waxa uu ka soo baxay kulan la sheegay in magaalada kismaayo uu ka socday 12-13 bishan febraayo markaas ay isugu yimaadeen mas-uuliyiinta golaha fulinta iyo kan baarlamaanka dowlad goboleedka jubbaland shirkaasi oo uu guddoominayay madaxweyne ku-xigeenka jubbaland maxamuud sayid aadan waxa ay madaxdu isla afgarteen amaba isla garteen in doorashada aanan lagu qaban karaynin garbahaari maadaama sida ay sheegeen ay tahay deegaan doorashada keliya ee aan lahayn maamul ku dhisan dastuurka iyo xeerarka kale ee dalku u degsan ayaa lagu yiri bayaankii soo baxay bayaanka kulankaas ka soo baxay ayaa lagu sheegay in marka la eego baaxadda iyo mugga caqabadaha ku xusan war-saxaafadeedka ay soo saareen ay u muuqato in xalintooda u baahan tahay waqti dheer oo ka badan kan hadda la haysto maamulka gedo waxa uu ku adkeysanayaa in doorashada ay garbahaari ka dhacayso guddoomiyaha maamulkaasi gobolka gedo axmed buulle cagareed oo b b c da u waramay ayaa gaashaanka u daruuray hadalka ka soo baxay dowlad goboleedka jubbaland isagoo sheegay in garbahaari ay u diyaarsan tahay doorasho inay ka dhacdo maruu ka jawaabayay bayaanka jubbaland waxa uu yidhi hadalkaasi waxaan u aragnaa mid waqtigiisa aanan gaarin oo ay soo saareen niman waxa jubbaland ka jira xog ogaal u ah oo indhaha markaasi ka tiraya amaba iska tiraya sharcigana baal marsan baan aaminsannahay inay yihiin ayuu yidhi guddoomiyaha guddoomiyuhu waxa uu xusay in ka maamul ahaan ay diyaar u yihiin qabashada doorashada kuraasta taalla degmada garbahaari waxaana uu xusay in doorashada ay u dhici doonto si xor iyo xalaal ah axmed buulle ayaa intaasi ku daray in mas-uuliyadda ugu weyn ay saaran tahay ra'iisul wasaaraha waxaana uu tilmaamay in looga baahan yahay in doorasho ay ka dhacdo gobolkaasi garbahaari sida ay ilaa iyo hadda wax u socdaan maxay tahay gobolka gedo ayaa u muuqda inuu xudun u noqon karayo amaba u noqday khilaafka muddada u dhexeeya maamul goboleedka jubbaland iyo dowladda federaalka ee soomaaliya mas-uuliyiinta jubbaland waxay horay ugu markaasi andacoodeen in 5 degmo oo ka mid ah gobolkaasi ay dowladda dhexe iyadu maamusho ayna mas-uuliyadda ciidanka ka howlgala halkaasi u dhiibatay taliyayaal iyada ka amar qaata degmooyinka gobolka gedo marka laga reebo degmada ceelwaaq dhammaan inta kale waxay hadda hoos tagaan dowladda federaalka waxaana muuqata in arrintani ay noqotay mid ay labada dhinacba ay ku gorgortamaan oo ay markaasi miiska wadahadalka ku soo fuulaan si kastoy xaaladda noqotoba muddo dhowr jeer ah ama tiro dhowr jeer ah ayaa markaasi waxaa dib u dhac uu ku yimid is-afgarasho iyo kulamo markaasi u dhexeeyey xubnaha mucaaridsan markaasi aragtiyada isdiidan ee federaalka iyo sidoo kale tan dowlad goboleedka iyadoo ay markaasi jubbaland iyo farmaajo ay isku qabteen arrimaha doorashooyinka gobolkaasi gedo kuwaasi oo maamulka jubbaland madaxdoodii sare gaar ahaan axmed madoobe uu kursi horeysa ku eedeeyey madaxweynaha jamhuuriyadda mudane maxamed cabdilaahi farmaajo inuu markaasi uu yahay mid doonaya in kuraasta hoose ee beeshiisa uu markaasi maamulo oo uu soo saaro xubno isaga taabacsan oo uu doonayo si kastoy xaaladdu noqotaba dhammaan arrimahaasi ayaa isdiidan oo markaasi darafyada iyo dhinacyada ay isu haystaan waxaa si weyn u jiitamaya markaasi arrimaha ku gadaaman doorashooyinka gobolkaasi gedo oo iminku muuqda kuwa xal laga gaaray kadib markii sidoo kale go-aano dhowr ah iyo waraaqado ay soo saareen iyo tuwiidharo markaasi isxigxiga dowladda dalkaasi maraykanka oo xayiraado ku hanjabaysa halkan waa youtube-ka nuxurka wararka kuu soo dhawaada kuu soo biira leegareeya sheergareeya aaraahdiinna iyo waxa idinla tahayna ka dhiibta daawadayaal saaxiibayaal halkan waa youtube-ka nuxurka wararka waxaan idinka codsanaynaa inaad ka dhiibataan aragtidiinna
leeg saartaan sheer gareysaanna sidoo kalena aad ku soo biirtaan daawadayaal.